wadamada gartay goobnimada yada kar waafsaday xurnimo inaan gaaro gooyay gaygay kasta guushayada jamal abal kunahban gaaro gohaya abal kunahban kunahban abal kunahban gaaro gohaya madaxweynaha dalka jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi iyo wafdi hoggaaminayo ayaa saaka socdaal shaqo ugu ambabaxay waddanka jamhuuriyadda jabuuti kadib martiqaad rasmi ah uu madaxweynuhu ka helay dhiggiisa waddanka jabuuti mudane ismaaciil cumar geelle safarkan madaxweynuhu wuxuu daaran yahay xoojinta xidhiidhka labada dal waxaana madaxweynaha ku helinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga